maalmihi ugu dambeeyey baraha bulshada iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaa aad loogu hadalhayay imaanshaha la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay socdaal ku iman doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah deegaanada Soomaaliland. Haddaba arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay Cabdillaahi Shukri oo ku sugan dalkaasi Ingiriiska, kana faallooda arrimaha siyaasadda. Wareysigii aniga iyo Cabdillaahi Shukri na dhex marayna waxa uu dhacay. Waxaa khadka si toosa hadda ugu jira Cabdillaahi Shukri oo ku nool waddanka Ingiriiska. Cabdillaahi, bal waxaad ka warantaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo hadda u taagila xaaladda siyaasadeed ee ka jira maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland? Waan balyeynayaa TV-ga Star oo aan maanta nasiib u helay inaan ka hadlo xaaladda carrikan ee kusoo biirtay qarannimadii Soomaaliland. Nin la-aan madiine ka talin ayaa la yidhi wuxuu imanayaa Soomaaliland oo 30 sano jirsatay. Soomaaliland sharci bay leedahay, marxalado badan bay soo martay, genocide baa kusoo dhacay, adduunku wixii uu ku dhacay oo dhan way ogaayeen. Marka waxa maanta nasiib darro ah, ninkii buugga ka qoray markii United States of America joogay ee yidhi dadkaasi waxba looma geysanin qarankii ama dowladii kacaanka ahayd ayay kasoo horjeedeen ee xalaasha ahayd, ayaa maanta waxaa carabka Soomaaliland lagu badinayaa oo la leeyahay madaxweynihii Soomaaliland ayaa codsi ka yeelay ninka Itoobiya oo aynu Itoobiya meeshii la odhan jiray gobolkii loo jeeday Harargey oy 300 oo kun oo ciidan Itoobiyaani joogeen 10 jeneraal joogeen, aynu laabta u dhiganay inaynu safety-gooda iyo security-gooda aynu ilaalino. Waxay noo ayaan darra ah inay Itoobiya inagaga baxday diilkii aynala gashay ee ahayd DB Wall. Maanta ninkan Farmaajo waa nin hafanaya oo Jubbaland way u kala dhammaatay, Puntland way u kala dhammaatay, nin Soomaali waxdaa nin daad qaaday xunba cuskay. Waxa uu doonayaa sidii uu doorashada u heli lahaa uu odhan lahaa Soomaaliya Soomaaliland baan heshiisiiyey. Marka qarannimadii Soomaaliland in maanta Addis Ababa lagu baabi'iyo oo marxaladihii iyo dhibaatooyinkii qaxootinimadii aynu marnay la iloobo oo loo iloobo dan shaqsiyadeed, dan daneed amba dana gaaro la wato ma dhacayso. Waddanka qadiyadda Soomaaliland waa muqaddas, waa xor, waa nabad. waxa ka dhici doonta taxamar ka dhacdaa ka dhici doonta Al-Shabaab baa inoo iman doonta, inoogu soo gaban doonta. Maanta gobolkeena, gobolladeena, lixdeena gobol ee nabadii nabad noqon maaya, adduunku aragti bay naga haystaan. Marka sanadkiina soo dhaafay ayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirada la socda waxay tageen soo guteen xajkii, iyagoo xilligii xajka ay gudanayaan ayaa waxay sarkeen wasiiro ka socda dowladda tamarta daran ee xamar joogta ee madaxtooyada ku xariisan. Nin journalist oo Mareykani wuxuu soo geliyey last week ayaa wuxuu soo geliyey maadaama ay sarkeen madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya iyo wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya. Yaa, waxaanu halkaa ka aragnaa in qadiyadii Soomaaliya iyo Soomaaliland ay albaabada u furmeen. Dhibaatooyinka ina haysta waxa weeye aynu hore u soo aragnay Chancellor House oo ah meeshii Ingiriiska markii la yimid ay isugu yimaadeen guddidii dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo waddankii Ingiriiska David Cameron uu hoggaaminayay, ayaa waxaa ka dhacay oo ay yidhaahdeen annagu Soomaali baan nahay, afka Soomaaliga ku wada hadlaynaa, waxaana taa inoogu wacnaa in innagu aynu nidhi af ogolaanay inuu af Soomaali lagu wada hadlo. Gaaladii joogtay waxay yidhaahdeen maadaama aad afkiina hooyo ku wada hadlaysaan, dee haddaa maxaad u timaadeen? Waa mahadsan tahay Cabdillaahi Shukri. Ugu dambeyn, baaqaad u direyso xukuumadda iyo weliba shacabka Soomaaliland maxaa u yahay? U sheegayaa in ay ka dhiidhiyaan, ka dagaalamaan, ka kacaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan. Ma xukuumadda, madaxweynaha, saddexda xisbi qaran
قولها قورتي ذا قولها بارلمانكا وحن أشيغي يا مالينك العيال الحساب تميتونا ومدى هدي قالينك الوحادو أم تدبا أودينتاي أولوغا بيلي أولحاد بيلي أوديك بيلي أوحيدان إلا هدى تدبا للاي هاي مو قول كودي ميل على ميلي تشوغان مركا مضحتو وإني كتاليان وحيا يودارتين وقد يد سومالان إني مقدس تهي شعب كنا وحلو شيئية إنا أنا قادن أول إيبين أول قدر عين كل ما شكاية رتيبة حمسي جامع حسين حمسي وو ستار تيفي أرقيسا.